السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي أشقي ما بدن كل أنت وناس كنا سود بعد برنامج كايد كل وده أنا شيكو ينكم بدن عاد كوا دو حيسه بدن يلا أفتر أنا سبلي دو كسوق عادن دهنا شيكو ينك أنا ما حنت السوق يروب كجران فدن دا ودي أتي صاحبنا وعصب دنا لكان سبسكرايب نصر صاحب بدن جوك تدنا وحير مقال كنا لا جري سي أصحاب كلا دون أجاره وأنا كم هسنتين ونا جنو موجسين أرسنال وحير دنا إنك مهرنا أدي دب عن كوهي أود دبنا بيكسكس كأقولستين جانا ريسكو حدير ينقول نو جارين sidoo kale xilli ciyaareedka waa naadiga kaliya afar kulan ee EPL ciyaareen afar kulan guuleysteen Arteta kooxdiisu waxay joogeen garoonkooda dabcan loo yaqaano Emirates waxayna dabcan qaabileen kooxda Fulham sidoo kale saaxiibada qabanba waxay guush ku qaateen laba gool iyo hal laakiin qaybta hore ciyaarta ee weli lagu kala tagay qaybta labaadna Gunners waxa dabcan shabaqooda gaaray Alexander Mitrovic oo aan shabaq laga celin karin waxa la islaa Arsenal culays aan dareemi doonaan sidoo kale tan shaxda kuwaad ee Gunners waxay markii hore isbeddel ku dhacay oo Sanjanko ii thomas partey ka maqnaayeen si kastaba aad xilli ciyaareedka arsenal ciyaareen kasta gool laga fashay saadirtay hoggaamiyooda kaptanka martin odegaard ayaa ciyaarta haali halka dhiga kubada caawintana bukayo saka wuxuuna kulanka markaas maray 64 daqiiqo arsenal waa rafteen wax kasta sameen fulham ayagana waa rafteen laakiin ugu dambeyntii gunnerska guusha qalmi waxaana sii guusha difaaca aan gamban gabriel magalhas oo shabaq kubada helay caawintan waxaa la saaxiibkiisa garab ciyaara william saliba gunnerska markaas ay dabcan hoggaanka qabaneen shan daqiiqo unaa kadibna waxay u dagaalameen guushan adag inay difaacaan wayna qaateen guushooda ciyaartan waxay ku soo idlaatay laba gool iyo hal markii aan fan statistics kulankan gunners waxa u diwaan gashan 8 darba iyo goosha ku aadiyeen fulham 3 darba iyo goosha ku aadiyeen positionka arsenal badnaanta dabaati 200 ku badheysteen halka dabcan fulham 28% ee dabcan ku badheysteen saadartay arsenal football club guusha gaaran waxay kaga dhigan tahay horyaalka laba tab isku xigta ayaga hoggaaminayaan waxay leeyihiin 12 dhibcood 8 gool banaanka ku taalo 4 kulan ciyaare man city iyo brighton ku soo xigaan 12 dhibcood leh laakiin gunnerska 100% kooxda kaliya oo ku socota waa iyaga saadartay aan daawadayaash qaban badan arsenal waxa leh taariikhda EPL 3 jeer oo soo ragashay in dabcan ay ku bilaawdaan 4 kulan oo wareers premier league inay guuleystaan xilli ciyaareedkii 2003-2004 markay sidaas samay horyaalka ay qaadeen sidoo kale waxa xilli ciyaareedkii dabcan invisible team ay noqdeen ama unbeaten ay ku qaadeen 2004-2005 waxay ku dhameysteen kaalinta labaad waxay badiyaan 4 kulan oo horeysay haddana dabcan waxay badiyaan 4 kulan oo horeysay saadartay calaamada su'aalaha saaran gunnerska iyo arteta halka ay ku dhameysan doonaan dhinaca kale waxa leh taariikh ahaan 4 macallin u soo ragasho arsenal hoggaaminayaan in dabcan 4 kulan ugu horeeyay horyaalka ee guuleystay xilli ciyaareed markuu cusub yahay waxaa sidaa sameeyeen Herbert Chapman, Tom Whitaker, Arsene Wenger iyo Michael Arteta ayaa jabtarkan cusub ku soo biiray sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xogaha ku kooban qaybka Gabriel Magalhaes waa daafaca ugu goolasha badan EPL tan xilli ciyaareed kor markii laga soo bilaabay ilaa iminka wuxuu shabaq gaarsiiyay 6 gool dhinaca kale Alexander Mitrovic wuxuu shabaq gaarsiiyay xilli ciyaareedkan 4 gool English Premier League wuxuu dabcan hal gool haatan dheer yahay daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkii 2020-2021 guud ahaan EPL intuu ka dhaliyay sidoo kale tan goolkii boqolaad ayuu dabcan wareeriyankan awoodda badan isku xidha Fulham intuu ciyaarayo waxaan kala soo qaadan karnaa xogaha qaybka ee Gunners xilli ciyaareedkan sidoo u bilaawdaba 4 kulan ee ciyaareen qaybta hore shabaqooda lama gaarin inkastoo kulankan qaybta laba shabaqooda la gaaray haddana way soo laabteen Arsenal waxaan islaahay mentality ahaan way diyaarsan yihiin kooxdan awal waxay aan jirtaa dii gool laga hormaro galab galab iyo jahwareer gali jireen waxaas hadda way ka baxeen sidoo kale hadii ay ciyaar dabcan hoggaanka hayaan oo lagu soo dhaafay farqigana qatar ay gali jireen waxaasna hadda meesha way ka saareen sidoo kale waxay arsenal la imaaday xilli ciyaareedkan shabaqooda inay ilaashan karaan hadii ay gool yeeshaan oo ay difaacan karaan waa dabcan sifooyinka mentality ugu yaqaan koox dabcan meel sare higsanay saa dartay markii higsiga arsenal aad u sarreeya kaptankooda sida qurux badan u ciyaarinaya kala magaca martin odegaard waxaa u diwaan gashan saaxiibada qiimaha badan 90 ee ku jira kubada taabtay sidoo kale tan 100% crosskiisu uu saxsanay dhinaca kalena wuxuu sameeyay 3 jalaafo gool ku dhaan 3 darbuuriday 2 jaan soo abuuray 2 darbo goosha ku aadi goolna uu dhaliyay 8 kubadna soo xogay marka ninkan wuxuu isku darsaday shaqo extra raacasho iyo caawin iyo dhalin iyo kubada isku darsaday dhinaca kalena waxa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan martin odegaard hadii uu 3 gool leeyahay saaxiibkiisa halan oo dabcan isku dhaliyeen oo Norway ka soo jeeda sagaal wuxuu dhashay 6 gool saadartay wadar ahaan labadan xidig Norwegian-ka xilli ciyaareedkan EPL waxay ka dhaliyeen 9 gool waxaa la waxay ka dhigan tahay 800% goolash English Premier League xilli ciyaareedkan ka dhashay waxaa dhaliyeen labada xidig Norwegian-ka ee tan waa credit kala mudnaan kale oo ay dabcan leeyihiin labadan ciyaartoyba dhinaca kale tan waxaa dabcan Gunners inay kulankan kacsanay laga fahmi karaa konton iyo laba jeer kubadu waxay ku taabteen box-ka dabcan markii lagu guda jiro kooxda Fulham waa taabashadii ugu badnayd ee koox ku sameeyay xeerada ganaaxa tan iyo December 2017 mar ay dabcan la ciyaareen kooxda Manchester United markaas oo dabcan 62 jeer ay kubadu ku taabteen xeerada ganaaxa kooxda Manchester United hadaba aragtideen ka dhiibta kooxda high flying ka la celin karin mentality aad u sareeya Arteta dhalinyarada dabcan isku keenay horyaalka Premier League hoggaaminaya toddobaadka labaad isku xigto
intaasaan kaga gudbaynaa Italian sala markay aadna kulankii xisaab badnaa Juventus iyo Roma dhexmar wuxuu ku soo labar badha xali hal ciwaankana waxaa qaatay Dybala oo caawin sameeyay qaybta labaad Tammy Abraham shabaq uu gaaray inkastoo Juve dabcan hoggaanka u dhiibay kulanka markuu socday wax ka yar 2 daqiiqo Dusan Vlahovic sidoo kale xitaa ninka lagu magacaabo Locatelli shabaq kubada uu gaarsii aalada far ee diday haddana Jose Mourinho ku xisay Roma second half kulabaad ee soo laabteen gool muhiim ah la imaadeen ciyaartan waxaa lagu kala tagay hal iyo hal waxa ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaan gariya soo qaadan kan waxaa qayb ka ah Dusan Vlahovic wuxuu shabaq gaaray kulanka markuu socday 1 daqiiqo iyo 16 albaraqsi waa gool ku dhaqsiya badan weeraryahankan Serbian ku ka dhaliyo Italian sirada in akalatna Tammy Abraham gool ku dhaliyay haatan wuxuu ka dhigan yahay in Italian sirada uu ka dhaliyay saaxiibada qiima badan sida rasmiga officialka ah 18 gool uu barbareeyay Ingiriiska dabcan ka ciyaar jir lagu magacaabo jiray Trevor Francis sidoo kale wuxuu noqday Ingiriis saddexaad Italian sirada ugu goolasha badan waxa ka badan oo kaliya Gerhard Hutchinson oo 19 gool ka dhaliyay Italian sirada iyo David Blatt oo horyaalkan ka dhaliyay 31 gool saadartay markaa Abraham hadii uu sii joogo sirada asiga qabsan doona taariikhan Ingiriisada ugu saameynta badnaa ee soo mareen kaasi Bundesliga Jarmalka markay aan kulankii xisaab badnaa classic match ku dhaxay FC Bayern Munchen iyo Borussia Mönchengladbach oo ku soo ilaaday hal iyo hal sida caadigana Bayern kooxda kaliya markasta dhibta waa Mönchengladbach had ciyaartana maba aysan ku sii jirin oo Bayern darba kasta ku riday Mönchengladbach way ka dhalin waxa la ekaaday goolayaal ugu magacaayaan Sommer oo kooxda Mönchengladbach shabaq ugu jiray Sadio Mane ciyaarta gool ku dhaafay markay maraystay 4 daqiiqo laakiin aalada VAR diiday kadib waxaa dhacday Marco Thuram hoggaan ku dhiibay kooxda Mönchengladbach qaybta hore gabagabo ku dhaw markii isku soo laabtay Bayern wax kasta sameeyeen way ku adkaatay ilaa kulanka 7 daqiiqo ka harsan Leroy Sané shabaq uu gaaray kubadu caawinteeda lahayd Jamal Musiala kulankan ciwaan ku xaqaatay golaha dabcan Swisska Jan Sommer maadaama 19 seef uu sameeyay FC Bayern Munich kulanka wajahay wuxuu noqday taariikh ahaan goolaha Bundesliga Jarmalka hal kulan seef ugu badan sameeyay ebed saadartay marka Jan Sommer ayaa kulankan ciwaanka qaatay maadaama Bayern dhinaca kasta kubada ka keenay 19 ekaaday oo ugu dambeyntii ayaa shabaq isla gaaray kulan ku soo idlaaday hal iyo hal sheekooyinka dabcan soo qaadan kara Bundesliga Jarmalka waxaa qayb ka ah Borussia Dortmund wadada goolay ku soo laabteen ayagoo safar u yahay dabcan hal gool iyo markaa soo badanay kooxda Hertha Berlin Anthony Modeste ayaa shabaq gaar oo guusha siiyay hadii aan soo qaadano sheekooyinka transfer ka kooban saaxiibada qiimo badan waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Paris Saint-Germain ku dhaw inay soo gabagabeeyaan qaadashada Fabian Ruiz oo dabcan ka qaadanaya kooxda Napoli ciyaarankan shakhsiga laga noorta dabaad kor ilaa imi ku xusuugay heshiiskan dabcan in go'aahid dhaan maamulka Napoli haddana waxa la way dhahayn oo 5 sano contract uu qalin ku duugay Spanishkan qad ka dhahay ka ciyaaro Napoli qandaraas ku dhigay kadib heshiiskiisa waxa ka harsan 12 bilood oo qura waxay ka dhigantay marka ciyaarantay wanaagsan ay gacanta ku soo dhigan kooxda Paris Saint-Germain wana Fabian Ruiz sidoo kale qodobada koobkaban soo qaadan kan waxa qayb ka Julius Conde si rasmi ah kooxda Barcelona lagu diiwaan geliyay kadib markii gudoonka la liga Spain akhbareen Barcelona hanaanka Emerson ku aadan in Samuel Umtiti ay fasaxeen mushaarad kooxda hoos loo dhigay xitaa ciyaartoyda badankooda dabcan waxay sameeyeen gunnooyinka ay qaataan ka tagen xitaa waxa laysa dabcan loo diiwaan geliyay Julius Conde official lagu diiwaan geliyay waxa jirta arin ku aadan in xitaa ciyaaranka lagu magacaabo Frank Dion mushaaradkiisa wax uu ka tagay ama uu akhbaray mushaarad kooxda dhamaan inkastoo arinkaas aysan official ahayn dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Lucas Paqueta asigana waxa la xaqiijiyay inuu kooxda West Ham United soo gaaray tijaabada caafimaad maalinta Axad uu maraya kadibna waxa la wadaa 5 sano contract ee qalinka inuu ku duugo West Ham United waxay dabcan ku wareejinaa kooxda Olympic Lyon lacag sare u dhaafaysa ilaa 6 milyan oo euro saadartay marka Paqueta 5 sano saxiixaya Axad uu tijaabada caafimaad maraa by Monday hadduu alla idmaam isniintan waa la soo bandhigi doonaa sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo sidoo kale qodobada koobkaban soo qaadan karno waxa qayb Memphis Depay wakiiladiisa waxay beeniyeen in dabcan kooxda Real Sociedad uu ku biiray soo u gala booski uu baney Alexander Isak oo ku biiray naadiga Newcastle Depay waxa la ilaahay xaalad waxa uma isan iska bedelin heshiiska Juventus ku adeeyay ka burburay wuxuu sugayaa dabcan tilaabo Manchester United uu qaadan dhankeeda waa hadii ay soo dalbadaan sababta United waxa la Anthony Amida siinayaan hadii Anthony la heli way Depay soo qaadan doona ama waxa la hadii CR7 uu baxo saadartay marka Depay halkii Real Sociedad ku biiray wuxuu damac kaga jiraa ama uu sugayaa kooxda Manchester United inuu ku biiro sidoo kale qodobada koobkaban transfer ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona waxa la suuq kama bixi doonto ilaa 1 September sida Daily Mail iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan kooxdan waxa la biir Amerik Aubameyang iyo Memphis Depay markay fasaxaan xitaa waxa macquul inuu baxo Frank de Jong kadib waxa la waxay soo qaadan doona Marcos Alonso garabka bidix kaga ciyaara Chelsea iyo Bernardo Silva qadka kaga ciyaara kooxda Manchester City sida haatan warbaahinta Europe ay soo daabacayso dhinaca kale qodobada kale koobana soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Roma ayaa la sheegay saaxiibada qiimaha marka inay ku dhawday qaadashada ciyaaranka lagu magacaabo Mohamed Madi Camara oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Olympiacos oo xuna badal uu noqon doonaa Gianni Wijnaldum oo ka dhaawacmay sida haatan Gianluca Di Marzi daabacay wada xadood ku socda Roma Olympiacos gabagabo ku dhow yahay Madi Camara waxa la sheegay dabaadkan gudihiisa ayuu caasimada Talyaaniga iman doonaa si uu tijaabo caafimaad u maro guudahaana barnaamijkan kula wadaagayna sheekooyinka kubadda cagta ku wada wixii saabneen live transfer update
intaasan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkan subscribe ino saar waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.